ururka ehelusuna waljamiica ayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug kaga dhawaaqay xildhibaano cusub. xildhibaanadaas oo ugu yeedheen xildhibaanadii labaad ee maamul goboleedka galmudug. sida uu sheegay maxamed yaxye faarax, xildhibaanadan ayaa dooran doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna waxay qaban doonaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. tallaabadan ay qaadeen ehelusuna ayaa qayb ka ah khilaafka ka taagan doorashada galmudug, waxaana hadda ay u muuqataa in magaalada dhuusamareeb ay marti geli doonto laba doorasho iyo laba madaxweyne, maadaama hore uga jiray baarlamaan ay soo saareen guddiga maamul u samaynta galmudug. dhinaca kale, madaxweynihii hore maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa isna ku sugan magaalada gaalkacyo, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay guddi doorasho iyaguna qabanqaabinaya baarlamaan cusub iyo hoggaan cusub oo ay yeelato maamul goboleedka galmudug. waxaana uu si cad uga hor yimi baarlamaankii ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada dhuusamareeb guddiga maamul u samaynta galmudug ee matalaya dowladda federaalka soomaaliya. si kastaba ha noqotay, xaaladda galmudug ayaa hadda u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana u muuqataa inay dhowaan soo bixi doonaan saddex madaxweyne oo midba isku caleema saaray halkiisa. dhinaca kale, khilaafkan siyaasadeed ee hadhayay doorashada maamul goboleedka galmudug ayaa waxaa ka hadlay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Donald Yamamoto, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba dhinacyada isku haya maamul u samaynta galmudug inay muujiyaan isu tanaasul, gaar ahaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay muhiim tahay in kooxaha mucaaradka ay ka soo qayb galaan maamul u samaynta galmudug si loo helo galmudug oo noqoto mid xasiloon. ismaaciil cabdi xasan ismaaciil ugu saab t v waa muhiim meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab t v si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbinno meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto. la soo deg abka saab t v, sidoo kalena booqo websaytka saab t v .com. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilaadda dahabshee. haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.